dawladda Itoobiya ayaa si rasmi ah u aqoonsanaysa Soomaaliland toddobaadada fuud ee nagu soo haya iyadoo madaxweyne Muuse Biixina uu halkaasii safar ku tagi doono toddobaadada fuud ee nagu soo haya waxana loo bedeli doonaa heshiis rasmi ah isafgaradkii dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya sanadkan ay ku gudo jirno bilowgiisi hadaba maxaynu ku ogaan karnaa talaabooyinka ay qaadayaan Soomaaliland iyo Itoobiya toddobaadada fuud ee nagu soo haya warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ila wareediyadu sheegayaan inuu toddobaadada fuud ee nagu soo haya uu aan babixi doono waddanka Itoobiya halkaasii oo heshiiskiisa afgarad loo bedeli doono mid rasmi ah ee dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya sanadkan aynu ku guda jirno bilowgiisi heshiiskani ayaa la kulmay xiisado xoogan oo geeska ka aroosmay kuwaasi oo ay horkacayeen wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya balse haddii sababa iyo hargeysa ayaa ku adkaystay go'aankooda inaanay dhinacna uga laabanayn iyadoo ay saaxiibo badan isku waayeen dhinacyadu Soomaaliya ayaa in ka badan 3 bilood waxa ay raadinaysay xulufo xoogan iyadoo la gashay wadamo tira badan heshiis military ugu dambeyntiisa waxa ay soo heshay wadanka Masar oo ay Itoobiya xurgufi u dhaxayso kaasi oo haatan ciidan iyo saanad military ku soo daabulaya magaalada Muqdisho ee xarunta wadankaasi halka ay dawladda Itoobiyana ku guuleysatay inay maamul goboleedadii wadankaasi ay gacanta ku dhigto sidii ay u dhamaayeen kumanaan ciidana ayaa kaga sugan gudaha wadanka Soomaaliya Itoobiya kuwaasi oo haatan dardar gelinaya sidii ay u fulin lahaayeen danaha wadankoodu uu kala yahay wadanka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali ayaa dhawaan sheegay Soomaaliya inay ka abaal ka dhacday oo ay naf iyo maalba u soo qoreen markii ay u baahnay taageerada iyo iskarabtaaga. Haatan si ay ka soo horjeesatay iyadoo oo la safatay waddan ay Itoobiya u arkayso inuu yahay cadowgeeda koobaad. Talaabooyinka geeska ka dhacayay toddobaadkii ugu dambeeyay ayaana noqday kuwa soo dedejiya. Heshiiskan isafgarad oo in badan muddo dhaaf ahaa Soomaaliland iyo Itoobiyana ay ku adkaysanayeen inaanay ka noqonayn. Rajadii ugu dambeysay ee ay diblomaasiyiinta Xasan Sheikh Maxamuud Horkacay qabeen oo ahayd in waan iyo wadahadal ay dawladda Itoobiya kaga hor istaagaan heshiiska aqoonsiga ay Soomaaliland la gashay sanadkan 2024 ayaa fashilantay iyadoo oo Abiy Ahmedna uu diiday inuu wax kulana la sameeyo madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud dhinaca kale dadaallo uu ku hawlanaa Ismaaciil Cumar Geelli ayaa iyaguna soo garaar go'ay iyadoo aan wax natiijo laga gaarin ugu dambeynna dikad ay ku yaboheen ayaa ay danta ku khasabtay inay dib uga noqdaan markii ay arkeen inay xiisad cusub cagaha la geliyaan sida oo kalena dawladda Itoobiya ay ku gacan saydhay dalabka ka yimi Ismaaciil Cumar Geelle uu dikadihiisa ugu daneynayay toddobaadkan ayaana ila wareedyo hoose waxa ay sheegayaan in Itoobiya ay fariin u soo dirtay Soomaaliland inay dhinaceeda diyaar u tahay in la kala saxiixdo heshiiskaasi isafgarad loona beddelo mid rasmi ah sidoo oo kalena ay ku dhawaaqayso aqoonsigii Soomaaliland oo ah shardiga koowaad ee ku xiran in heshiiska kan loo beddelo mid rasmi ah oo ay qalinka ku duugaan madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed halka ay ila wareediyo kale oo diblomaasiyadeedna sheegayaan in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed isaga laftiisu uu imanayo gudaha Soomaaliland oo heshiiskan wejigiisa labaad lagu kala saxeexan doono balse xogaha ugu badan ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Biixi waan babaxayo toddobaadka fuud ee nagu soo haya iyadoo heshiiskani loo bedelayo mid rasmi ah Itoobiya iyo Soomaaliland ayay guul u tahay inay go'aankoodii isafgarad ku adkaystaan iyagoo u bedelaya mid hana qaada cilaaqaad iyo iskaashi cusubna daaha ka roga oo dhexmara labadan wadan ee deriska ah danahooduna ay isku xiran yihiin wixii wararka ka soo kordhana waxaan ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aada.